xukuumadda Soomaaliland ayaa waxa ay markii ugu horeysay soo saartay go'aan ay ku sheegaysay in wixii ka dambeeyay 12 habeenimo iyo 10 daqiiqo aan hudheelada waaweyn ee Soomaaliland lagu arki karin dad fadhiya ama ku caweynaya waxana go'aankaasi sharaxay wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriye isagoona sidoo kale sheegay in wixii ka dambeeyay waqtigaasi hudheelka lagu arkayo lagu caweynayo laga qaadi doono talaabo sharciiga waafaqsan waxaan ka fariin ugu dirayaa taliyaha ciidanka taliska guud ee ciidanka ama taliyahaaba ee barasaabada gobolada oo dhan inay tixgeliyaan qoraalka aanu soo qoray oo aan ku amrayno hudheelada waxaan u sheegaynaa ummadda ama hudheelayda in waqtiga lagu caweynayo ama xafladaha lagu qabanayo caweyska waa la caweyn karaa waa la fadhii karaa hase yeeshee xafladaha iyo munaasabadaha lagu qabanaya aanay ka dambaynin 12 iyo 10 daqiiqo ama 12 oo 10 minit aanu sheegaynaa caweyska la caweynayo hudheelada lagu caweynayo inay mamnuuc ka tahay in lagu arko khamro xashiishad shiishad iyo wixii kale ee lamidi aan midna lagu arag waxaa la farayaa dhammaanba ciidanka boliiska inay hawsha iyadaa laga bilaabo caawa oo ay taariikhdu tahay 12-ka bishii 11-aad ay gutaan waajibkooda taasaanu faraynaa waxaan uga digaynaa dhallinyarta faashiska iyo waxyaabaha kale foosh xun la isku haystay isku dilaay inaan loo adkaysan doonin hadda kadib talaabo adag baanu qaadi doona ka galbeed wixii aanu soo qabano bari guntii baanu goyn doona ka rabshad ka sameeya barina galbeed baanu goyn doona haa ogsoonaadaanta waxaan uga digayaa dhallinyarta la doonayo mustaqbalkooda in la dhiso dadnimadooda in la dhiso dalka loo dhiso mustaqbal loo horseedo dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne isagoona sheegay in ka dowlad hoose ahaan ayaa deeci doonaan go'aankaasi dii Hargeysa waxaanu qaadanay waajibaadka ama maamulka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo oranaya in hudheel quraata oo magaalada Hargeysa ama dalka dhammaantii ama magaalada Hargeysa gudaheeda hudheelada lagu caweeyo habeenkii aanay dhaafi karin caweyskoodu wixii ka dambeeya 12 iyo 10 min hudheelka uhunkaasi mi waaya waxaa lagala noqonayaa liisa ka meheradeed ama ogolaanshiyaha albaabfurka meheradeed xariir Maxamed Koosaar Star TV Hargeysa.